بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنا وعن أو نكسان داوديال هل كان وبرتا عن كلنا يوتيوب كاين نحركا وراركا أبر قدر وحا أي دولكا كجي دي مهترد قرعيل أيا لغا ممنوعي أباب الهب الروسي أيا هل كا كسعون أيا دورة شادا قلم دوغنا وحا أي لغا عبسي قبا إن أي حاليست جريسو ديغان شيها ديغان دا قلم دوغنا waxaan ku soo gudbinayaa xog la xiriirta maatalaad oo la kulmaya wajigabax aanu filanayn qorqor waxa uu dhabarjabin ku sameeyay maatalaad iyo kooxdiisa damu jadid xog xasaasi ah iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa daawad doontan xog yaab leh Puntland ay waxa ay qarisay oo hadda banaanka yimid arintan oo la xiriirto howlgalka ka dhacay deegaanadeeda arinta booliska uu sameeyay maxay ka dhigan tahay soo dhawaada qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aan faahfaahin doonaa hadii ay bawraali ka noqdo balse daawada hadii aan ugu cusub tahay fadlan nagu soo biir kamid noqo daawadayaashii saaxiibada nagu xiran muuqaalkan sii share gari oo saaxiibada la wadaag qaybta hoose ee commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb talihii hore ee hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaad ee NISA Mahad Maxamed Salaad oo haatan u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu la kulmayaa culaysad waaweyn oo kaga imaanaya dhanka beeshiisa Habargeder gaar ahaan Cayir waxayna si aad ah u muuqataa in beesha Cayir ay u taageerayso Maxamed Aadan Jimcaale Koofi agaasimiyo hore hay'adda socdaalka iyo jinsidaha ahna Cornel ka tirsan ciidamada dawladda Cornelka ayaa ka mid ah murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug magaalada Gurcayl ee gobolka Galgado isla markaana qiyaastii in ka yar 30 km u jirta magaalada caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxa ka soconaya abaabulkii ugu xoogganaa ee arrinkan isdiidooyin badan ayaa la soo warinaya Mahadsanaad ayay u muuqataa in beesha uu ka soo jeeda ee Cayir ay dhulka ku jiday isla markaana ay markaasii dhexda u xiran weysay kuwa isaga la safan isla markaana u ooleynaya ayaa qaba in beesha Cayir ay qaaday wado gunnima isla markaana ay u kala heelisay dad markaasii isku deegan iyo isku dad ah waxana Mahad Maxamed Salaad ilaa iyo hadda suuragalila in uu tago halka loo yaqaan Gurcayl halka Maxamed Aadan Jimcaale Koofi uu sameystay xirooyin waaweyn iyo goob markaasii uu ka sameeyo oo la doorashadiisa Koofi ayaa ka mid ahaa saraakiil lagu eedeeyay eedo musuqmaasuq isla markaana maxkamadda gobolka Banaadir ay ku weesay Mahad Maxamed Salaad ayaa la qorsheynayay in dhowr maalmood ka hor uu gaaro magaalada Gurcayl ee gobolka Galgaduud balse waa uu suuragal weesay kadib markii lagu wargeliyay in halkaas aan laga rabin oo hadii uu tago ay suuragalta inay dhacaan falqadooyin iyo rabshado sidaas awgeed ayuu dib ugu baaqday Mahad Maxamed Salaad Mahad Salaad ayaa dhankiisa lagu tilmaamaa nin karti badan oo adag isla markaana ku hawlan hadba shaqada loo diro jecelna inuu ka gungaaro waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka uu sida aadka ugu kalsoon yahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Cabdi Kaari oo qor madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa uu dhankiisa dhabar jabin ku sameeynaa Mahad Salaad iyo sidoo kale kooxdiisa filla Soomaaliya Axmed Cabdi Kaari oo qor wuxuu muuqdaa mid waqtigan aan dan iyo heele ka galeynin rabitaanka iyo sidoo kale soo jiidashada filla Soomaali taas beddelkeeda waxa uu bilaabay inuu culays saaro shakhsiyaadka filla Soomaali in ay wadaato la tuumayo sida Mahad Maxamed Salaad ciidamada amniga ee Galmudug gaar ahaan kuwa jooga Gurcayl iyo kuwa jooga Dhuusamareeb ayaa lagu wargeliyay in ay ka hortagaan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo abaabulka uu markaasii ka wado deegaanadaasi Mahad Maxamed Salaad talabadan qorqor uu qaaday ayaa waxay u muuqataa mid markaasii lagu wiiqayo dhaqdhaqaaqyada ay suuragal tahay in uu sameeyo Mahad Maxamed Salaad musharax madaxweyne maamulka goboleedka Galmudug geesta kale xoga dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeymo xadii ka dhacay buurta calmadow ee maamulka Puntland weerarkan oo jiritaankiisa ay dafirtay Puntland kadib markii ay dawladda federaalka Soomaaliya soo saartay bayaan ay ku shaacisay halkaas lagu dilay in ka badan 20 shabaab ah oo ay ku jiraan horjoogayaal duqeyntan oo iska kaashadeen Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa la xaqiijiyay inay ka dhacday aag ka mid ah buurta calmadow ee gobolka Sanaag Cabdirasaaq Maxamed oo
kusugan yahay deegaanka calmada oo la hadlay VOA ayaa sheegay in duqeyntaas dhacday subaxnimadii hore ee maalintaas una maqlay qaraxyo dhowr ah oo ilaa iyo saddex waxa isku xigxigeen saddex ayayna ahaayeen meesha duqeyntu ka dhacday waxa la dhahaa dul oo beero ayaa ku yaala waa meel xagga gubata u sii jeeda oo waa buur dhexdood ayuu yiri Cabdirasaq sidoo kale waxa uu sheegay in duqeynta noocaan ah ay ka dhacday dhowr jeer waxaa ka dhacay duqeymo mar Al-Shabaab la beegsaday iyo mar ay cidlo ku dhaceenba wuxuu intaa ku sii daray ciidanka Puntland galgala ayay ku sugan yihiin oo ilaa iyo 24 ayay u jiraan aagga ay ka dhacday duqeynta duqeynta ayaa lagu barbeegsaday xero ay Al-Shabaab ku lahaayeen oo isku urursanayeen taas oo ku taala aaggaasi iyadoo halka lagu jabiyay dhagartii ay u mareegayeen shacabka ku nool deegaanka Puntland sida lagu sheegay qoraal ka soo baxday dawladda federaalka ee Soomaaliya howlgalkan ayaa noqonaya midkii ugu cuslaa ee muddooyinkan dambe lagu beegsaday shabaabka ku dhumaaleysanaya maamulka Puntland xilli qayb ka mid ah dalka dib looga abaabulayo dagaalka dhanka kooxaha qawaarijta Al-Shabaab ugu dambeynna daawada hadii aan eegno ciidamada booliisku tallaabooyin dhowr oo ay qaadeen ayaa si aad ah loo naqdiyay booliska magaalada Muqdisho ayaa soo xiray dad ka badan 30 qof todobaadkii ugu dambeeyay kuwaas oo ku aadeesan falal lid ku ah amniga kacin dadweyne iyo faafin anshaxumo dadkan oo dhamaantood hore uga soo muuqday telefishinno maxalli ah iyo baraha bulshada ayaa jeediyay hadallo ay ku durayeen go'aanka maxkamadeed oo soo baxay hanjabaado loo jeediyay madaxda dawladda iyo warar u muuqday kicin qabyaaladaysan dadka la soo xiray qaarkood ayaa dhigay banaanbaxyo rabshada wata kuwaas oo ay ku diidan yihiin degmo cusub oo loogu dhawaaqay xaafada Daru Salaam ee Muqdisho taliyaha booliska jeneraal Sulub Axmed Firin oo ka hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in maalmihii la soo dhaafay ay kordheen laga u isticmaashay baraha bulshada si aan sax ahayn sidoo kale waxa uu ka xariiqay in boolisku xaq u leeyahay inuu soo qabto isla markaana uu geeyo saldhigada muwaadinka hadii wax sharciga lid ku ah uu sameeyo sidee ayay ku dhacdaa eedaysanaha la soo xiray in markii la soo qabtay dharkii loo galiyo sawirada eedaysanayaasha u baahiyay taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa muujinaya iyagoo xiran islaam dharkii ay muuqaday isaga dubeen iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlaya dhacdooyin ay ka mid yihiin xukuumo ay gaareen maxkamadaha dalka diidmo amarro hore dawladda uga soo baxay iyo hanjabaado loo jeediyay madaxda dawladda iyo garsoorka dadka baraha bulshada isticmaala ayaa aad u hadalhaya waxa isku soo beegay dharka lagu soo xira iyo qofka dambiga geystay taliyaha qaybta guud macallimada ayaa BBC wareys u sheegay in aysan loo dareensiyo in aan dambigan looga hareynin oo maalin loo qabanayo lala suga isla dharkii oo muqaalka isaga dubay halka qaar la soo xiray iyagoo gacantooda ku jira falkaasi marka arintan ayaa u muuqata mid dawladda federaalka ee Soomaaliya ay xoogaa iska saartay daawada halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee nuxurka wararka hadii aad nagu cusubtahay nagu soo biir kamid noqo daawadayaashi saaxiibada nagu xiran amaana Allah.